بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تشرفت بضن سودوا هذا هل كاني واها قبتري اسكولا في انجليش وحان إذن ودنا عشر انجليش آدي آدو حيسة بضن وحان آلا بانا هل كان إذن كوسو قد بنا عشر انجليش وتحانا عشر دا صحي اسكو جران إرايو ودا شاكاسيو شيكوين جرامر إيا عشر كلو آدو حيسة بضن عشر دا ولي بحان هل كان اسكو قلنا سي مالن لاه أما سي جوكتا waxaana ka faa'iideysan kara dhammaan dadka baahiyaha luqadda ingiriiska qabo meel kasta ay dunida ka joogaan. Yaana war idinku sii daalina fadlan, haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalka subscribe saar gambalaalkana furan si casharada xiga ay kugu soo dhacaan isla waqtigan soo gelino. Casharkeena ayaan u sii gudagelaynaa waa sheeko waa uninteresting history waa sheeko xiisa leh uninteresting history waa sheeko xiisa leh waa sheeko xiisa leh waxaa leena marka one is open a time in a forest one is open a time waqti waqtiyada kamida in a forest kaynta eheya deero ayaa was resting waxay ku nasanaysay under a tree gate hostis while markaasna while resting markay nasanaysana he was thinking wuxuu ku fikiraya deeraga about what would happen to him waxa ku dhici doono ama ku dhici kara if earth break hadii oo cirku macnaha aath waa dhulka dhasori break oo kala dilaaco ama oo kala qaybsamo macna just then wax yar kadib marka he heard wuxuu maqlay a very weird sound cod aad u naxdin badan ama aad u xun ayuu maqlay he got scared wuuna naxay ansad wuxuuna ku dhahay isla markiiba wuxuu yiri aath breaking up dhulkii ayaa kala dilaacooyo aath breaking up and started wuxuuna bilaabay running inuu meeshii ka cararo oo isaga baxsado while running markii uu ku dhex cararay marka through the forest kaynta dhexdooda ama jeqda dhexdeeda the haya shouted wuxuu ku qeylinayay ama uu qeylinayay everybody run qof walbo carar ayuu dhahay everybody run qof walbo carar earth is breaking up dhulkii ayaa macnaha dilaacay ama kala go'ay and every animal started marka xayawaan weliba oo meeshii joogana waxaa way running wuu cararay macna kadib maxaa dhaca marka news wararkii marka is breed from waxay ka faafeen from one animal to another macnaha waa isgaareen midba animal xayawaanba xayawaanka kale ayuu usii dhiibay oo waa isu sii dhiidhiibeen and everyone qof welibana was trying wuxuu isku day to escape inuu ka fagto meeshaas oo macnaha uu kasii cararo wuxuu leeyay marka ee lion libaax ayaa who was standing kaasoo taagnay on a hill bull buur dusheeda macnaa hill waa buurta ayaa lahaa buurta dusheeda taagan ayaa soo wuxuu arkay all animals xayawaanadii oo dhan oo running through ku dhex cararaayo the forest kaynti macnaa xayawaanadii oo kaynti ku dhex cararaayo ayuu uu arkay and thought wuxuuna ku fikiray what's matter maxaa dhacay what's matter maxaa dhacay waxaan maxayeen oo dhisne asaa isweydiinay why is everyone running like a mad like mad why everyone sabate qof wuli ba running like mad oo qararaya qof waran oo kale and roared ona u cala calaya after hearing kidi markuu la maqal the roaring sound ee codkii calan calka ay all animals xayawaanadii oo dhan were frightened macnaa way ka cabsanaayeen and stopped when staggering where they were meshii ay taagnaayeen just then abar kidib a little bird shimbriyar ayaa sid wuxuu ku dhahay earth is breaking dhulka ayaa macnaha dilaac mooyo ama kala dilaac maayo lion askid marka libaaxi ayaa wuxuu weydiiyey who said this yaa dhahay tan arinkan ama dhulkan inuu dilaacayo yaa dhahay the bird replied marka shimbira ayaa wuxuu ugu jawaab celiyay ama shimbirki wuxuu ugu jawaab celiyay I heard it from a deer anigu waxaan ka maqlay ayuu leeyahay deero oo hadalkaasi sheegaysa ayaan ka maqlay ayuu leeyahay I heard macnaha waxaan ka maqlay it from a deer okay wuxuu leeyahy marka when the lion markii libaaxi investigated oo baaray all animals dhammaan xayawaanadii oo dhan oo baaritaan uu ku sameeyey finally markii ugu dambeysa marka ama ugu dambeyntii hares macnaha bakayle ayaa macnaha we cod ab lasoo qabtay oo laga soo dhex saaray lion askid wuxuu weydiiyey marka macnaha bakaylihii ayuu wuxuu weydiinayaa what made you think macnaha yaa kugu dhaliyey daada earth is breaking up inuu dhulka oo kala dilaacmayo ama oo kala haraayo macnaha yaa kugu dhalaacay heeya marka bakaylihii macnaha daata deera ayaa dhana waa bakaylayaa heeya bakaylihii ayaa reblied wuxuu ku jawaabay my lord
ilaaha ii sheegulee. I heard waxaana maqluulee that cracking soundy macnaha with my own ears. Cracking soundis waxa waaye cod oo macnaha waxaan dilaacinayo ayaa waxaan ka maqluuleeyahay my own ears dhegaheyga ku maqluuleeya cid ii sheegta mara. Lion libaaxi marka investigatant haddana wuxuu baaritaan ku sameeyey the whole maata arrintii oo dhan ayuu dib u baaray macnaha. Okay, and ultimately ugu dambeyntii ama kama dambeystiina came to know wuxuu ogaaday that sound in podcast was caused by a sababeen ama uu iska lahay macnaha falling off a large bunch of coconuts. Macnaha bunch waa qayb dhan ama qayb dhan oo isla socota of coconuts macnaha macnaha saytuunka baalkan loo yaqaan uu leeyahay oo from kasoo dhacday a tree geed kasoo dhacaysay on some rock oo meel rock uu ku yila ama noocaaseed ayuu ahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay sidaas ayuu ahay arrinta inay meeshaas ay markii ugu horeysa ka imaaday ayuu macnaha ogaadaba oo waxa soo dhacayba codkan la maqlayo macnaha baalkan geedkan isku xiran oo soo mirahan soo daatay waay. Marka sheekada waxa aan ka qaadanayna waxa waaye mar weliba macnaha inaan la qaadanin waxaan la hubsanin macnaha oo hubsiimo halaalasista ay dhahaan soomaalida waa inaad markaad wax sheegaysid macnaha aadan ku degdegin adiga oon ogeyn waxaan waxa ay yihiin iyo meesha ay ka socdaan iyo qaabkooda. Marka insha allah waa cashir sheekaa waa cashir aad u xiiso badan kolley insha allah qof welibana way ka faa'iidi doontaa ogowna qofba qofkay ka sheeka akhris badan tahay marar badan waa kusoo celinna way ka macnaha wax badan tahay. Mar haddii dhahno luqada ingiriiska waxyaabaha lagu bartaa waxaa ka mid ah inuu qofka sheekooyin badan markino oo akhriyo sheekooyin badan oo dhegeysto sheekooyin badan oo ceriyo oo waxyaabaha ugu fudud ama waddooyinka ugu fudud ee luqada ingiriiska lagu barto. Marka waxaan filayaa cashirkan waa cashir aad iyo aad muhiim u ah qofkii takraar badan ku sameeya ama ku celceliyo marar badan macnaha waxaan filayaa wax badan ayuu ka faa'iideynaa. Marka insha allah ayaan warka idinku sii dheereyn haddii ay tahay haddii aad ka heshaan dhahay macnaha cashirkan inaa laag inaa saartay aan ka qosanaynaa annagana dhiirigelin ayay noo tahay sidoo kale siina sheer galaysa asxaab badan oo qurux badan oo u gaaro ugana faa'iideystaan casharada maalinlaha aan usoo gelina halkan. Casharadana waxay isugu jiraan sheekooyin erayo oo sheekaysiyo grammar macnaha sheekooyin macnaha useful sentence wax loo yaqaano waabsiyaa kamida dhanka jacaylkii meel weliba insha allah waan ka hadalnaa. Marka insha allah soo dhawaada ayna leenahay haqabtira iskuul waa hoyga barashada luqada ingiriiska halkaas ayna kusoo koobeynaa insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.